الرحمن الرحيم وحوية والروح نوصنا يا إما هايري أفر تاسو نوح نجيني يا دختر دختر كي أودن بيان جي وحيش يا مسكحة نبر كولي هي عبد حافظ بشير عبد الله وويل ير أو أفر سنة شرا تن إيا حل جيودا شي وحاول دباتي سن يهي نبر مسكحة كجي لا كاسو كسبة بي حنون دليي او هين هبين ايا مالينا هو يساقل محمود صالح ايا كور بحيسي حالد داويل كيدا او هاتن اي لتعالي سي مدافر سنا وحنا اي شيك تاي دخاتير كالدوان او دل كاي جيسي انا اي وشيقين انا ويل كيدا وحبالاقا قبان كارين دل كا قوديه سا بل سد دل كدبدي سا وحلاقا قبان كارو يدو كالد سا ويل كيدا اسلاماركا سنا داد كا محسنين تا معاوما ويدي سنا سا ايا وحي تري عبد الحافظ بشير عبد الله الى افر سنا يوسا وحن سني دادي سو افر تر افر تاسنا وحن سني dhaqtarkii aan geeyay inta dhaqtar baan geeyay dhaqtarkii ugu dambeeyay wuxuu u sheegay in inuu maskaxda nambar ku leeyahay buu ii sheegay awrna markaas uu fala xaaladdu sumahay tahay uu qeyrinaya saas uu qeyrinaya maskaxdiisu waxa wallahi ma kala garanayo walaal xaaladdu mar baan cuntadii cunayn hurdadii seexanayn uu cararaya inta badan waa la xiraa xitaa lugta laga xiraa marka saa cararo هذا المهد اللي يحت هذا المصو صاريو ما يقانها مهد لو ومد محسمين تا واحد كعد سنة يدل يد بد ميل كستيشو جنبه ترى الله هني قص عاون سنة ما هير بختر يعاف ما أنا نقول هذا الله واحد يجلا صاح الله يا ولا يجلا صاح اللي كرا الله بركة وسيرو 6342 سدح سيرو 37 ما قع صوب حيانا وسجل محمد صالح وما قع عيقة الشيخ حسين جامع جبلباح ايا جيستي سكه لي حالد دان ويل كان ير يا فرسنه جيركا وحنا وددك محسنين توغو باقي ان اي سو تاغيران اسلام مركاسنا سو عاويان سيدي دكتور لو غين لها عبد حافظ بشير عبد الله الله جوغناني الميار او ساليدي شيغو يا افر جير اه الماء يري انا ما هور انو با يمي اد بان قلبي تقتقي او عبار ير مؤمسينين dibno waxa la sheegay habeenkii uu saaw qeelinayo maalintii saaw qeelinayo oo ilmaha yar maxaa qoray nambar madaxa kaga yaalo oo dabadeedna maxaa qoray ay deeq dhaqaatiirti dalka joogtay ayada waxa ku yaala nambarkaas ka wada sheegayso dabadeedna dalka guudisa waxba aan laga qaban karin ilaahay deen waa caafimaad ilaahay waa siin kara waa nuun yar waxaan horta awwal ilaahay waxaan u baryay ilaahay caafimaad iyo marka wallahu fi'un abdi ma kana abdu fi'un akhi inta qofku walaalkii kalmadiisa ayaa isaga ilaahay kalmaya waad ka soo qaada ilmaha agi qof walba ku masal ilmaha agi adigu aad dhashay oo nooc kan oo kala bal qiyaas sida xaaladaada iyo qalbigaaga iyo iimaankaagu uu noqon lahaa bal hada qiyaas oo habeenkii kaasi xanaaynin oo maana isuka taageynin oo maxaa qorto oo hin yarbshada ku ag taagan tahay oo hadii laba ku sameeyo xaalad soo aanay oo aad waxba ohaynin haddii wuxuu hayso waxba noqonaysaa aad markaaba aad ahaynin bal ku xisaabtan waxaan leenahay awwal ilaahay caafimaad iyo allah caafimaad iyo caafimaad sare aan allah siiyo hadli maayo waa shib han waxa hadalkaas waxa xiray waxa madax ka yara maskaxda ka fadhiya ilaahay waxaanu baryayna allah caafimaad iyo inagu waxa leenahay ilaahay hayno saqiro allah hayno saqiro war waxa yeeshaan baahida hadda waa farabadan tahay laakiin waxaanu arkayna ilmaha yar qaabiyada uu yahay allah idin barakeeyo waxa la soo siiyo oo hal loo dadaalo oo waxaanu jecelahay in ilaahay u soo diro adoonka faala qaata oo ilmaha yar geeyo maxaan ku dhaqtar geeyo oo ilmaha yar ka faala qaata oo isaga iyo awlaadisi ubadkiisa wixii xoolisi maal sameey ilaahay barakeeyo ama labo ama faamili ka faala qaata bin ilaahay u weydiineyna hadaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muqaalkan ama soo soo gaaray waxa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu deeqayaan wiilkaasi yar ay ugu hagaajiyaan lambarka shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergabo.